سنت كمرك على وخنيتي ويتونك حسي مري وح كبحي بوساسو وح سيجا لي يمن يمن وكسيتي السودان كارها وكسيتي ليبيا علم بقى مدتش أي سنة بعد ودري وسيجا علي السودان ليبيا على قاعري وحنا نود عرفات يقرعيس نون قرعي وكو مكفياشة أو سلع أو ده كبدن دلي أو كدلي العكتة والله وعن قارن شغل أنت ودك بتشد أما الآن أنا يرد واسك قرن إيش عزم ده اللي راي سكتشو قال شو قال عن قرن badan koodna ay ka yimaadeen dhalinyarada laga soo celiyay ee waddanka Liibiya oo in badan ku rafaasana oo ku dhibaataysna ee markii horena dalka oga tagay inay shaqo wanaagsan helaan ee noloshooda ay wax ka bedelaan nolosha ee qoysaskoodana ay wax weyn ka bedelaan ee laakiin nasiib darro mid diyaanan u suurta galin baa waxa isku dayna inaan xifrad ku shaqeysan karaan oo xifrada gacanta ah inaan u abuurno ardaydan waxay ahaayeen 30 arday 16 wiil iyo 14 gabdhood waxay barteen saddex xirfado kala ah korontada cilaanka iyo qurxinta iyo waxa la dhaho ee sheegeen harqaanka muddo wax soo bilaabanayeen saddex bilood ah waxaan halkan dandoor ka bartay sida dharka loo tolo waxaan la baraa maxay heeytay qarqaanka cilad saaridiisa maxaytay sidii aan markaan marada ku talayno annaga aan khatar nooga imaan aniga oo bii waxaan korontada electric muddo afar bilood aan iganayay aakhir maantay muusho guuri shaahay ninkii aabaay alxamdulilah ilaahay baa mahadiyaday waxaan dhigtaa iskuulka farsamada gacanta ee dandoor waxaan jiraa 16 sano waxaan bartaa xirfada hinaha waxaa daanaysa oo fursad ah qofka hadii cilmi la baro cilmigii la baray lagu siiyo dhaqaale dhaqaalihiina kadibna la siiyo xirfadii qalabkii uu soo bartay gacanta loo geliyo